dalka aad u dhalatay iyo dadka aad ka dhalatay in la yidhi danta u tali duco iyo xusuus iyo duug aad ka dhaxashada helka daacad ugu hay haddu layna gaasi meeshay daraaddeed u galeen dagaalkii diiftiyo kulka lahaa timudhaca ka maare tumar iyo rag hawl geli kartidooda deeqsi kuul baa u dagato darajo u sugnaatay la dooriso u kaadarka jiiday maawe waxaynu ugu weynay oo waxa weeye ictiraafka inoo diiday doorasho waqtigeedu ku dhacda baynu weynay inta loognahay annagu wax sharci doorashooyinka doorashada madaxtooyada doorashadaasuna waa dastuur inay waqtigeedu ku dhacdaan waa lagama maarmaan qarankani horumar horsocod ictiraaf iyo inuu halku higsanayo gaadho waa in doorashooyinku waqtigoodu ku dhacaan waxaan hambalyo u dirayaa dhammaanba shacbiweynaha reer somaliland meel kastay joogaan munaasibadda 18-ka May awgeed sanad guuradii 2007-aad dhammaan waxaan leeyahay hambalyo ciid wanaagsan ilaahay sanadka sanadkiisa bashbash iyo barwaaqaha inagu gaadhsiiyo iyo nabadgelyo intaa kadib waxaan u ducaynayaa dhammaanba intii ku dhimatay inay maalintan qaran timaado oo dhammaan waxa weeye aynu ilaahay u weydiinayno in ilaahay naxariistii shanno ugu deeqo waxaan kale oo iyagana u ducaynayaa intii u diyaar garoobaysay maalintan munaasabadan inay ka qayb gasho oo iyaguna waxa weeye aan calaf ku yeelan inay maanta waxa weeye la dabaaldegaan bulshadooda gaar ahaan waxaan u tacsiyadaynayaa labada askari ee ku dhintay magaalada caynaba iyagoo tababarka ku jira oo waxa weeye isla markaana ku geeriyooday iyagoo waajibaadkoodi gudanaya awoo habeenkii sideedaa waana ku jira talaagada magaalada burxo dhakhtarka magaalada burxo waxaan leeyahay ilaahay u naxariisto eheladoodii iyo qaraayadoodina ilaahay sameeyay malaa ka siiyo intaa kadib miyaa garanaysaa waxaad mar walba 2-3 sannadood aynu ictiraaf u weynay miyaa garanaysaa waxaynu 2-3 sannadood ictiraaf u laanahay waxa in haddaynu reer somaliland nahay waa ictiraaf waxaynu ugu weynay oo waxa weeye ictiraafka inoo diiday doorasho waqtigeedii ku dhacda baynu weynay doorasho waqtigeedii ku dhacdaa ayaynu weynay oo ka dhici weynay somaliland intii doorasho ka qabsatay ama hadda baraatama xisaabta waxa weeye xisbiyaha lagu tartamay dhammaantood mid waliba dib bay u dhacaysa caalamkana lama arag iyadoo dimuqraadiyad waxa weeye hanaankii dimuqraadiyadda iyo xeerarka iyo dastuurka iyo xisaabta badan la qaatay doorashooyin dib u dhaca oo waqtigoodii dhaafa macquul ma aha qarankani ku dhismi maayo ictiraaf ku heli maayo horumar ku gaadhi maayo waxaan leeyahay waa in waqtigeedii doorashada ku dhacdaa oo 13-ka November intaynu ognahay annagu wax sharci doorashooyinka doorashada madaxtooyada doorashadaasuna waa dastuur inay waqtigeedu ku dhacdaa waa lagama maarmaan qarankani horumar horsocod ictiraaf iyo inuu halku higsanayo gaadho waa in doorashooyinku waqtigoodu ku dhacaan sababtoo ah anigu doorashaan halkan ku yimi madaxweynuhuna doorashuu ku yimi in madaxweynuhu doorashada qabto isagaa waxa weeye ama kusoo noqdo ama aan kusoo noqdo ama mid kale ha bedeleye in doorashooyinku la qabta waa lagama maarmaan halgan badan baa loo soo galay dalkan nabadgelyadana innaga ka mas-uula waxaan leeyahay shacabka reer somaliland meel kastay joogaan nabadgelyadooda ha ilaashadaan isla markaana waxa weeye nabadgelyadu qof kastaba xil baa ka saaran nabadgelyada la ilaaliyo waxa weeye muhiimiyaddu waxa weeye marka haddii la dagaalamayo sharcigaa lagu dagaalamaya waa in sharcigu shaqeeyaa dalkani dastuur buu leeyahay iyo xeerarka fircama kuwaasi waa inay shaqeeyaan laakiin dalka nabadgelyadiisa in la ilaaliyo waa muhiim abwaanaha badan baa ka soo gebiyey abwaanadii ka soo gebiyey waxaa ka mid ahaa abwaan hadraawi wuxuu yidhi dalka aad u dhalatay iyo dadka aad ka dhalatayeen in la yidhi danta u tali duco iyo xusuus iyo duug aad ka dhaxashida helka daacad ugu hay haddu layna gaasi meeshay daraaddeed u galeen dagaalkii diiftiyo kulka lahaa timudhaca ka maare tumar iyo rag hawl geli kartidooda deeqsi kuul baa u dagato darajo u sugnaatay la dooriso u kaadarka jiiday maawe waxa weeye waxaan leeyahay iyo markaana waxa weeye waqtigeedu ku dhacdo waxa weeye ha lagu dadaalo oo waxa weeye axsaabta mucaaradka iyo waxa weeye shacabka reer somaliland yaanay sharci ka dhigan oo sharci u arkin in la yidhaahdo kii horaa loo kordhiyo kari muxuu kaga duwan yahay kii kasii horeeya loo kordhiyo kari muxuu kaga duwan yahay sharci maaha laakiin waxaa sharciga inay waqtigeeda ku qabsoonto waxaan ummadda reer somaliland dhammaan ba ilaahay uga baryayaa in waxa weeye sanadkaa sanadkiisa ilaahay bashbash iyo barwaaqo ku gaadhsiiyo ictiraaf haddaynu doorinalaha doorashooyinku waqtigooda ku dhacaan aad baan idin saaqaya waa mahadsantihiin waa mahadsantihiin
وعلى ما كيس ما يسجى دار في التدريب من ما سيح والبوسة.